انت بدنا دير اوق على تاميكا ولي نكاسي عاطمي يا نكان باشا. ادريس له نكان ادريس له ارت قبيل كي سالنا الشيخ انا اسكت ورطوري ادم حد كوبتاي ورنا درنا نرفف كيس سبع بعرف كيس في قرتي من ويل دراي هاي ما فهمتي او ولو عيسي هاي انا غير ويل درات يعني قفنا قبيل هاي مشاكتين وقف لقرنيو وقف عانا تعداد كيس سبع بقرنا الا كانوا انا ما تمقع دراي لو ذاك ما مدار حلي ما مرار لهو انا قد دربان وسكنا لها درنس ما كلا قرنو markay arintu saa u taagantay waliba sure waa reerka dirka loogu yimi ama magaca dire baha direedka la sheegay reerka dhalay waa sure ma aha dir kale ma degan halkaas dir kale marka ma maana waa baha direedki aad ka soo jeedid anaga sure ahaan raalli ho baan kuleenahay magaca dirkana naagta tiktok tan ama qabiilada dadka keentay ama isku keentay dir aniga ahayd ana horta waa kaa reer gelin shaqsiyadeed isagana lambarka ma hayo oo lama xariiro anaga sure ahaan lama xariiro wiilkaasna xariir nagama dhexeeyo marka ma mar kastaba anagu maama noo tahay ixtiraam baan naga mudan tahay hooyo soomaaliyeed baa tahay afar gabile maanta dhahay hadaad caayisi surre uqsima billahi inaana kuu soo jawaabin waayo cidi kaama xigta adaaba bax direeda bax direed hadaad maqashay surraa dhalay tir kale maaha geebigooda waa bax direed baa dhahaa cabdilaahi yuusuf iminka habar baan u hayaane qofkaanu dhalo geesi buu noqdaa xil buu qabtay iminka maa milyuun kartida iyo geesinimada ma baqdo waa naag bax direeda marka anagu majeerday kale isma soo galo laakiin bahdireed waanu is dhalnay inaan yaabtigiisanay xilkan wada qabsanaa habri macan raalli how anoo boqortooyada direeda midiyahana gabadha meegagu qaadata dir ah anoo horta ciimamada kugu tuuray wuuna kaa khaldan yahay waa inaga laakiin qaar waxaan arkaya caytamay gabdho kale oo fikrad la weydiinayay oo hebel duuflaha lahaa na walaal waad khaldan tihiin annaga idrisna naga soo jeeda maamadu waxay doontay ka sheegi kartaa laakiin naa kale ma caayi karto idrisna laakiin maamada annaga u fasaxnay waa hooyadiis haduu ka khaldan yahay dee ho maxaan dee waa suldaanka arrintaas soo dhameynaya lambarkiisana soo raaday suldaanow maamadana ka xaalmari oo maama aniga horta dee kolen gabadha dee miidiyaha ugu caansan hadday noqoto meeg hadday noqoto dirka isku keenista abtirka dirka dee anu horta waa xaggay gabar suraan metelayo qaybteeda horta raalli hooban kule hooyo macaan waa lagugu gafay hooyo soomaaliyeed baa tahay annaga bah direed waanu daaroodkaanu ka jecelnahay sabab waa inaan ka yagi waxaanu dhalay iyo wiilkayagi iyo gabadhayadi weyaba tihiin ma fahamtay marka maama raalli aho qofka binaadamka walaalkaa khaladkiisa lama raaco hadduu maanta aad waxaad sheegaysa uu kaa gardaray haddaad ka gardarantuna juuq kuusoo odhane sabab adaaba bah direeda marka hooy maxaa raalli aho kolay suldaanka uu soo dhamay arrinta wiilka lambarkiisa soo raadi luulay hal su-aalaan ku weydiinayaa wiilka inuu ciiseya waa la garanayaa mar waxa uu leeyahay jid waaqayay dhalay marna waxa la leeyahay waa jaarsaa la leeyahay marna waa oromo marka dhalitaanka hooyadi maaha laakiin waa ciise ayaan la hadli doonaa isagana haddii aan laydhaha maamada waxaan ka ballan qaadayaa bisha hadda bilaabmaysa in maamada ninkaa laga xaal marinayo isaga iyo maamadan aan isu keeni doona haddii aan laydhaha dirna xagga waxa uga sheegaya waxaan ugu faa'iidaysanayaa ama milyuun ma way og tahay oo waa qof caana maama milyuun way garanaysaa waa wiil dira dirnimadiisadiranuma diidani maad fahmin waa wiil dira waan ogahay waa ciise laakiin maama inuu waddo ka maro oo laga ballan qaado dir iyo dadkooda joogaana daawanayaan maama inuu waddada ka maro wuu ku khasban yahay ninka dad diraa la dhashay dad nooga dhow baa jira dira anigu aqoonu malihi maxay maanta milyuun maaba la hadlaya isagana u sheergareeya ha soo karo lifeka lifekan ha ka raali geliyo maamadana ha la imaamado waxay beesha direed ku lahayd waddada ha laga mariyo ina ka yar oo maamada faraha laga qaado dirow hadday maama milyuun siday doonto inay soo caydo iyadaa bah direedoo kama xigtaan dee iyadaaba dira dirka lagu sheegay kasoo bilaabato kala reerka ay ka dhalataa bah direed la dhahaa maxaa loogu magac diray cabdilaahi yuusuf allah u naxariistee waa ni bah direeda maamada dhibaato weyn ayuu geystay uu ballamiyey bas buu soo saaray uuna ka dhuuntay uu qaldan yahay laakiin maamada inay isagu iyo samiixa weliis may guursan oo nolol may wadaagin oo guri may wada gelin iyagu waxay isku haystaan laakiin maamada in isaga u tuunbaraacda ama gabadha samiixa ay maamada ku dirto waa qalad weyn weye idrisle gabadha hore baan ugu dhisaynaa haddii kale waddo ayaan ka marinaynaa walaalayaal.
أنا أديله مالي هو ولا يهتدي سلا سوى تعالى أو كسان نبضاني تقول سعرا سامحنا يا ويل كان سوطه انا قاعد احضر ما قال لكن ما انت انا مع مليون هي ما انت ضدك انا قاعد تدارو انا قاعد سبب انا وقبر عم دالي وقبر بحضرات كسو كيسه وبر سرك بحضي والله كيف قال هذا السرعه ما في عبد الله يوسف الله ونحرسته وقت يجي من ريحانك على سليرني هم كده انا كنت قال من عبد الله يوسف انا كاني او قبر دايو ده شيء مركا انا ما تشرتين هذه نقطه هي هذه دارات كلا نقطه من قال بحضرات بس ما نقانا بحضراتنا قبر بحضراتنا ويل درا لما هذه كرو واحنا كما شيغي كرو ما انا عاي كرو ما مليون راه هو بالله كل انا هو دين عي سوري وجيران ولا ليال انا قوم مدفوعين ادير واحنا بلن قاديا ما مليون واما ما وناكسن نكا يدرس له هدو دري هي او عيسى هي عيسى ايان كره اللي دونا محمد aan haddii tan meel ama hadalkayga ku hadal qaadi karo inkasta ay maama ay dadaashay oo fiidiyo hore isoo ka duubay youtube ka ay ka dacwayay soo dhamaan laga saaray oo iyadu dadaal ay gashay ama ay ku qabatay koobi raayda ku qabatay idris le arsaaqadii hore uu helay allah uu siqra maamadu ama afisa ma iska deysan laakiin haddii tan maama waxaan ka balan qaadayna in ninkaasi inamada dir ugu waayna waa la hadlaya afayanadana waa la hadlay ninkaasi isagoon wadno inaan kuu keeni doono qolkaaga hadii aad leedahay haduu diidana ana soo fadhiisan doona oo si toos ah u dhan doona ninkaasi anaga nama matala walaaliya ninkaasi waa la naga qaatay ama waa la saxray ama waxba loo dhigay ninkaasi nin sax ma adin war go'an maama hadii aad leedahay ana ka keenay hadii aad leedahay masha Allah madaxweyne warkaaga waa yeelay luulna si fiican bay u hadashay waxa weeyaan dadkan kale oo docayeerka oo daaroodka isku sheegaya anigu naag ma jirtay aanahay gabdhahan dhulbahantay iyo kuwa degay iyo kuwa jooga horta marka aan idin sheego anigu dad musqaf muslim aanahay qofku markaan iscafino inay caloosheeda qurun ka buuxo ma rabo cabdixakiin cismaan nuur oo dhulbahanta ahaa intuu igu sameynayay waa la ogaa meel igu la heshiiyey ma jirto qolkaygu saarnaa oo waa soo dhaweysanayay hageeb igu la heshiiyey meel igu la heshiiyey male waxaan diidayaa waxaan soo maray in aan anigu maalin walba aan colaad ka dabalaalaado intaan wada dirirayna waa iska celin jiray markii dambena asagoo inaad erkayo sameexayga baryaayo qolkiisa aan saarnaa marna qolkayga saarnaa marka dadkan caloosha ee mataqaanaa qurunka uga buuxo anuu dadka in la iska ceshana waa aaminsanahay in wax lala cunana waa aaminsanahay qofkan maanta iscaan aan dirirno biri haddaan heshiinana anigu biri waa walaalkay laakiin kii waagi doqon ma iyo meel lagu diriray oga waxay noqonaysaa baroon xarfana dib aan isku noqon doonaa haddii alla yidhaahdana warbixin toosa waan kula wadaagi doonaa haddii alla yidhaahdo bishan bilaabmaysa haddii alla yidhaahdo warbixin toosa ayaad naga heli doontaa idris le in laga xaal mariyo oo adiga iyo idris le isku keenaa haddii alla yidhaahdo laakiin ta samiixa samiixa idinka daarood bay nin taala laakiin ta idris le si toosa ayaa lagu hor keenayaa dhibaatadaad ka tirsanaysana hortaada ayuu ku sheegi doonaa haddii kale waxay noqonaysaa idris le inuu isagu ku noqon doono waji gabax maantana maama waxaan kulea dhibaato weyn baa haysata wiilka wallaahi baasaboorka lagala noqday xamar marka uu ka degay intii horena wuxuu markii uu dacwadda sheegay in xamar inuu ka yimiday buu sheegtay baasaboorka ama sharciga waddan kasta waxaa ku qoran meesha aad ka timiday kuma laaban kartid ayaa ku qoran shuruudda meesha ku taala sharciyada dadka laysa siinayo sharci yar buu haystay wakaasiikee marka uu tago nairobi kenyasiikee ma dhaafo waan ku siinaya ha onkusiin wad hadli marka sii keena inta badanna sii kee markan uu xamar tagayana baasaboorkiisa waa nin ree xamara oo hawiyaa baasaboorkiisa waxa uu dhigtay kenya dhul buu ku galay kenya waa nin dhaka badan weeye laakiin isagu samiixa iyo isla socdeen garoonkuu toos uga degay marka wuxuu isleeyahay waa lagu dili buu isyidhi garoonkuu si toosa uga degay garoonka marka waxa ku yaala shaabadii baa ku taala laakiin iminka isagii baa isku jahwareersan inta badan ma soo galo youtubekiisii ma socdo reactionkii heesihii iyo waxaan la isku qaqabsanay daarood iyo hawiyay sariyanayaan waxa yar buu hadda lacag ka helaa nairobi kenya ayuu fadhiyaa gabadhii aan ugu talagalay inuu guursadana weli ma guursan lacag baan u ururinayna haddii aan laydha aroos weyn aan u qabanna haddii aan laydha marka adiga waa lagaa soo ka baxaya maama haddii aan laydha waa ogolahay anigu wallaahi wax iga garbaxa haddaan helo maamo anigu adduunka ilaahay doonbiro dareed waa gabar anoo kale ahayd gabar maadaamawaa ayeydayo wallaahi oo billaahi dir baan ku kala dhibanay iska daadaaroode inaanan weligay jeclin mideeda kale aniga dee dir doonbiraha fiirinin aan reewacaysbaanaha
أنا وقف كستو اسم نوعه أنا قدر بانا ده شيء وعيس قال إري وانو قال إيه حلديد قال إري در بانا شيء بعد در بانا لدها أنا غير وعيس كيجا بعد در بانا لدها ما دام أم برتها درنا دارو الواحد وبعديها كسوق قال إري كسوق وعيس إمو راس كيجا در قشة در أنا قم ده حين نصار انتها سمع ده قرنين مرك الناس كنا عيار معهن ناس كو عيار معهن لول نوا كتشرتا I think إن أركاي إن جفت صادر دريسو لول اه قبل طبعا صدر سوق كتشرتا كتشتها waa ku jirtaa marka anigu waa idin ka dambeeyaa reer awowgay baa tihiin waa idin xurmaynayaa inaan waxaan rabaa wiilkan colaadan fogaatay yaa igu ceeshiyey igu soo caanbaxay weliba waxaan ku iri maamo imisa inta i caayaysay maanta aan horumarba samaysan haddaad adigu لكن horumarba ماما igu gaartay دقال كينا والكي سواد كرتي جيسني ما تكون كرتي وانا كرالي قليه لكن ايغا مس ابريي ايغا ها اسوق ما قرتي ايغا لغويا اسوق كل قرتي بويا كينيا ايغا كوغو يمن يا وكوري وحسن كو سمعين يا اي ارن كسميحة اي لغو ويرري ما تاساد حتى انا دي بغو سوا بيرتي ماما أسرق إلو جويان كو إرح جاه هذا الكاميرا يا وكل مركا بوي وانو قولكي غاي وكل سكران بوي انتو مركا كبلمي قولكي وكل بوي سكران وانو غاي بس كنتو كصوص على صح محا سمين لهيد مركا انتو بس إصور راعي ومباسا إيقا كياني وسدين سعصم صوص عدو حتى ترير انك قاري واي وام نيروبي إمد أوه تيل كو دقي إنا ما انت ما ما هو يضع اللي إيق أسا أولو جويسد مقادو مكوفي عنتها إنا حتى قصو ماما جويسد سميح كنت راضو ماما مدو واحد كادو بس كاميرات بي كادو بدو تا او اي لطه لسه سميح سو قالت ما الا سميح هذا هذا مش ميا كلت شوكتي راضو ماما هو محو دوان مركي محو اي اورن واي محو اي اورن واي ما ولي بوحا نكوني ماما هدادن اي سمين كرنين ها اسكو خاص بي بانكو اري بكوز مسامي حكا ليبا ما اهان ضد بضن بابا اي قدبا شقيا رقانا وهدان دمعو اني اسلامان محا برتي والد اسلامتي واكو دوبيسي كان بيت لها ينبا مركا وحا بان سينا ايبا هدوبا حتى نفيس اي قبا قيبا ان اوصن متقا لكن دادك وحاس كاميرا دي يكبقى ودادك دي ان سوشيال ميديا سو جرين لكن درس لي واني بابليك فيجرا واني يوتيوبر واني تيك توكر واني الميل كستو لو والله جيرو شيء كان كروين سوى عنها ماركا واني فيسبوك ماركا ما بكي كبق لها كاميرا كادو بيسا ما بها انا بنكو اري حتى هوتيل كيغا حتى ما هاني ميلك لي حتى او انترنت كودونا في عيني هاي انت وحايرك اتوسي سنة ادي وحايسد ما انت هنقضي سبتي بان نقضي حد بان شوقي سنين تتغير كي غوا غوست مرايك انا سو اداي سما هذا قرنين سنين انت مركا سمي حد رينو تغير كو ايجو اي هي انيغا تغير كمرايكنكا سمي حد مركا يسافر يسال يسو وقاعدين لا درر ايو تغير كي غوا بيدي يار سي هي بورتيات بان غوست ما فهمتي مركا ان سنين بان غوستي سنين تي ثلاثه اربعه خميس كم ايه بان صور دوفا ما فهمتي مركا تقدر كي يجيب عشان تبرير بقى من كتر الجلابة دق دق بقى أنصو قصتي وحنا أنصو قصتي إن أن وح يقول أنا دايو أنا وكون على شيء ماي قاعد إني ماي أنا ما ما حاويه أنت أمي تاع الجوية ده وكل الجوية كل يا فرد بقول yes بين الدعوان يصدر لما هو الدعوان يصدر ما مدى إن لقى سكر بحه الدريس إن أنا إيه بنا على جمريه أو ما مدى وحي حق يا حقوق لي ده أما ما مدى لا لا إمام مدى أما ما مدى نكال لقى سكر بحه الدري أي ونسكت جدنا هدي الله يرادو إنما دينا هدي الدعوان يا مسؤولين تي نكال الدريس لنا قول أيها الأسكوك يعني ما مدى waxay noqonaysaa waxaan iska dhigaynaa laba qof oo na adeeta weligood waxbaan iska sheegan walaalayaal war inta dadkan badana qol ku jirana wareysa oo codka si iyagana iyo meesha ku fadhiyaani anigu waxaan iyo leeyahay adigana yalla ku dhageysanaya waxaan soo leeyahay baa soo riyatiinaya maya madaxweynaha dirwaa ku salaamay queen nms waa salaamay inta kor sarana waa salaamay may arinta waa saas weeye madaxweynaha dir adiga arinta lagaa xajoonaya insha Allah gabdhahan su'aalay qabaan marka qorkana waa u jeeda 1.4 ayuu marayaa كوين اما بس جماهيرتي اذا مركز سوا جوكتا مدحوينها دعنيقا يا حبون انت تقول صارن دات كان صوت راع فلو كده يو كوين اما بس مركز قبلها ان شاء الله يقع كل سؤال قبل لكن ارنتو هذيقا ان شاء الله دمين دونا ويل كان اذا كسو قرب حين دونا ما مضى كوين اما بس وايا واحد سينيا مريحان بلا سينيا اولو الدمانتي كوني افر بقول باتين فلوغريا ويل كا اولو الوراليا ترتنا يو كجرا اولو الفلوغريا سودو مريحان بلا أولا لنا عذر أنا فلو بقيت هاي مرة هرانك فلو جراي سو دو وقت سلامي إن وقت سلامي إن ما مليون هبر معن أدبن كوس سلامي وحن كلي هاي ويلكم تو أمريكا أمريكا كسلامة تساعد مقلع أولا دبن بس جوك تأوجا إن هرت واسح أو درسلي إن لعك إن كبين كرن كاسها عثمات كلاقي شيء أو مرك يوتيوب كلعك بدن وكشقي ولعك يوتيوب بحين واي أنا جاي أشياء جاي وما مليون وشيء جاي because of waxana aniga dadkii oo waddanka la joogay
oo Austrian kooda noolna, laba qof oo Austria kooda noolanahay, inkastoo asagu markii dambe uu gobol u guuray, Tufiana caasimadda ka guuray oo Innsbruck u guuray gobol la dhaho. Kabacdi waxaa dhacday taas dambe oo ah sharciga in laga ceshtay taas interview iyo sharci iyo in qofkii waddanka yimaado oo warqad loo diro oo kabacdi la wareysto, markaas kabacdi haddii sharci laga ceshanaya. Laakiin muhiimadda ugu weyneed oo asaga sharciga looga ceshtay waxay ahayd lacag waxaa lagu yeeshay 576,000 oo yuuro ah. Way fahantaa malaynaya? Markii aad shaqaysanaysid oo selbstedcom arbeid waxaa la dhahaa tahay qof madax bannaan oo madax bannaan u shaqaysanaya canshuur dhabal ay dowladdu kaa jaraysaa, fahantaa? Canshuurta dhabalka ah haddii aad bixin weydid oo caafimaadkaaga ay dowladdu bixinayso, fiiri, adoo shaqaysanaysid maaha in dowladdu caafimaadkaaga bixiso. Marka adiga shaqaysanaysid oo caafimaadka inaad adiga iska bixisid, amni gareysid, maxay aad iska amni gareysid dowladda, kabacdi dowladda caafimaadkaaga aad adiga caafimaadka lacagtiisa aad bixisid. Laakiin in adoo lacag youtube kaaga soo dhacayso oo bangigaaga qof kale ku xiran yahay, youtube kana magacaaga ku shaqaynayo, in aad lacag caafimaad haddana dowladda ka qaadato, dowladda iguru ka caawiso, waa wax mamnuuc ah, ma fahanta? Dad baa daba galay, niman meesha jooga ree xamra daba galeen, nimankii waa waxay caddeeyeen ninkan asagu youtube ka leeyahay, youtube kana uu business ahaan uu shaqeeyo, waa isaga furtay, caafimaadna uusan bixinin, dowladdana uu lacag ka qaato, dowladda ay gurigana ka caawiso, caafimaadkina ka caawiso. Such la'atligeed baa waxaa loogu diray dhowr jeer, baa waxaa loo diray waxa la dhaho posto. Postadii loo diray dee waa nin Afrika jooga, waa ka jawaabi waayey. Postadii markuu ka jawaabi waayena sidii ay sharciga uga cashteen. Laakiin sharciga dee haddii aad tigtid, hadda dantan Austria ka baxaan oo sharciyan wadda sitiisan baan ay sharciyan mayestii, qof Austrian nahay. Laakiin adoo sharci haysta, dad sharci yar haysta oo weli asaga Geneva xataa ma haysan, fiiri wadamadan Yurub aynu joogno, qaar waxay bixiyaan Geneva, qaar waxay bixiyaan bini'aadantinimo, qaar ba waxbay bixiyaan. Asaga marka wadanka hadda anaga aanu joogno, Geneva-na waa laga qaataa, sharci bini'aadantinimo ana waa laga qaataa. Asagu ma haysanin Geneva sharciga ah, wuxuu haystay sharciga bini'aadantinimada ah oo iska noolow ah. Sharciga iska noolowna anytime laga cashin karaa. Haddaad soo sheegtid Soomaaliya ama Itoobiya sheegtid ama meel kale sheegtid, haddii waddankaas uu nabadi ay ka dhacdo, sharcigaas bini'aadantinimada waa laga cashinaya. Laakiin sharciga Geneefada waxaa lagaaga cashin karaa dembiyo waaweynna gashid. Sida Soomaaliya oo kale haddaad tegtid oo Soomaaliya aad tegtid, dee dembi baad gashay oo waddanki aad ka timaatir shal kuma noolaan karaad maanta ku noqotay. Haddii aad qof ama wax dhibaato aad keentid, haddaad bangi oo kale dhacdid, haddii aad wax istaba marina aad samaysid. Laakiin anyway, hadda ninkaas sharciga horta waaba laga ceshtay, maa milyuun soo un soo casaa ka khaldanaa kor iyo hoos inuu ka khaldan yahay aaminsanaa, mafahante? Shalay fiidiyoyadeedu jiran jiray, maantana hooyo weyn oo masuul ah oo wax weydiisatay, hadduusan wax u qaban karin in uu la gooyo wuu ku khaldan yahay. In dad kusoo dira, midda labaad khalad uu Idris Ladufle, aniga waan aqaanaa dad meelkooda noolaayaana, khalad uu asagu maskaxdiisa ka keenay maana waa khalad lagu shubay iyo xumaato loo soo dhiibay weyato maamuliyuun ku sameeyey, maanta? Marka waxaan leeyahay maamuliyuun, horta sorry, waan ka xumahay habar yar, macan wixii kugu dhacay, laakiin dad diray waa inaad ka garbaxdaan. Maamuliyuun waa laga khaldan yahay. Maamuliyuun waa qof maama oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh oo cizi leh. Shalay buu ku khaldamay, shalay haduu ku khaldamay xal dhalay ka noqotay way cafisay. Intaas oo kuna qofa daawanaysa ay cafisay. Maanta haddana mar kale inuu ku khaldamo oo khaladka uu kula soo noqdo oo la gooyo, day khaladka xataa kale ah la gooyo, uu la gooyo, taas khalad waay madaxweyne dirow, meeshana ciddana adaa madaxweyne u ah. Marka dee naga soo garbaxa ha maamuliyuun gar hadda waan la hadlaynaa, waan la hadlaynaa, taas waa qasab weeyaan. Adigu haddii la yidhaahdo bishan dhexdeeda hawsha maamuliyuun iyo iyada waa la dhammayn doonaa haddii la yidhaahdo, taa anaa ballan qaaday. Haboon sool baan siinayaa hadday eri ka dhiibanayso. Habar maliyuun ee lambarkaaga luuqma igu reebi kartaa oo iga baxay lambarkaagi whatsappkaagu? Haye, waa kuu soo reebaya habar. Aad baan u mahadsan tahay, madaxweynaha dareenna waa mahadsan yahay. Aad baan kugu habar, waa kuu soo reebaya. Haye habar, haye. Niyo aan u meega waxaan ku qaadanayaa maamuliyuun iyo Samixa Khaliil waa gabar iyo eedadeed wax weyna maha su-aal baan markaan ku dhahayo su-aashan ka wadaa waxaan ku qaadanayaa gabar iyo eedadeed wixii dhex yaacaa horta ayagaas ku dhex waalanaya waxaasna wax weyn ma aha Samixa Khaliil xitaa xaalito dhan way hadlaysay oo whatsapp yacni group ba iskula jirnaa waxay dhahday anuu eedaday waxba uma qabay dhahday hadday igu qaldantayna waa eedaday
marka in dadka wax ka dhex raadinaya waxaan dhihi lahaa Sameexa iyo in ma Malyuun waa gabar eedadeed, wixii soo dhex galaan way ku dhex waalanayaan, wixii dee ninkaas kale too laga sheekeynayo oo Idrislena dee taas dee dir bay u dhiibatay oo dee wixii ka tabanayso madaxweynaha diraad bay farta ka saartay. Dee waxaan leeyahay wixii Sameexa iyo dhex yaala qofta la dhaho ma Malyuuna waa gabar eedadeedo taas wax xalin uma Sameexa eeda uma ahi inta dir fogaysid ogaadeen ha ii soo dhaweynin sheekadan dir bay ku socotaaye Sameexa aroor weyn waxay samaynaysa waa ogtiin ogaadeen oo idinka hor boodaaye eedda idimay naag ma jeerteen anigu ahay Sameexa ogaadeennimadeeda ku eegtaa sheekadan dir baa iska leh anuu naag dhul bahantaa baanay ogaadeen ma ihi ma garatay marka kolayba warkintaasan kusoo gaabiyay madaxweyne waad mahadsan tahay waxaan siinayaa gabadha ku xigtaan siinayaa maakhir luul baan soo qabanayaa okay luul baan siinayaa waxaan siinayaa gabadha ku xigtaan siinayaa Julian siinayaa haye Suldaanow maama Malyuun horta Suldaanow waan ku salaamay maama Malyuun waan ku salaamay iyo olol iyo gabadh maakhir Mrs. maakhir iyo luul luul faarax habar yar tiktok ayga waa layga xiray soo follow garee gabadh baa wadatay maalin dhaxaysa meeshaada inaad kasoo blocktay baan umalaynay okay waxaan ku sheegayaa Suldaanow horta maama Malyuun sheekadeeda haddaan ku socdo maama Malyuun horta Idrisle maadaama isku dhaceen markii hore inay ballansato qalad bay ahayd waa qodobka koowaad maama Malyuun qofka haddaad hal mar qaniintid inaad ka dhammaatid isku dayeedo waa qodobka koowaad qodobka labaad gabadha Sameexa iyo ninka inaad isku soo laaqdid maaha gabadhaas eedaad u tahay ama diid ama yeel waayo waa gabadh inaad eertahayo dhiiggii dheecaan kula wadaagtaa ninkan Idrisle waa nin haddaad talimo amaad yacni ayeeyanimo ku qadarinaysid bartaa taagan kulama dhiigaha kulama qabiilaha waayo because niman badanoo daarooda ama gabdho badanoo daarooda jooga Nairobi baa joogay aad ballansan lahayd aad u tegi lahayd bedelka reerkan dirna maanta waxaad uga fadhidid oo inay qamaysii ama iga qabtaa tirahayd anigu waxaan u jeedaa raayi ahaanteeda qalad waayo because adiga isaga isku dhacay inaad ka dhammaatid bay ahayd haddaan taas ka soo noqdo luul soo dhawo luul waad arkaysaa Idris leh waad garanaysaa kulleyba gabadh waxa tahay.